Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan, waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan Diiriye casharadeenii phonetics and phonology-ga ee lagu baranayay dhawaaqa luqadda Ingiriisiga ee idinkaga imanayay kuliyadda Dal Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka like saar haddii aad adigu ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sheerkuna waa muhiim, commentigaaguna waa noo muhiim. Sidoo kale haddii aad nagala socoto YouTube-ka, beelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta daruusta ka soo burqanaysa kuliyadda Dal Professional College. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ardayda jecel inay ku bartaan luqadda Ingiriiska ah hab online ah iyagoo jooga gurigooda ama xafiisyadooda waqti kasta iyo goob kastaba, in kuliyadda Dal Professional College ay bishan qaadanayso bisha November classes cusub oo English ah oo isugu jira bilow iyo dhexdhexaad, iyadoo ardayga laga dhisi doono hadalka, qorista, akhriska iyo weliba grammar-ka. Waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ah ee raba inay luuqadda ku bartaan hab online ah in kuliyaddu ay siinayso course free ah oo soconaya muddo 4 bilood ah oo looga dhisayo aasaaska luuqadda, haday tahay hadalka, qorista, akhriska iyo weliba grammar-ka. Kaliya waxaad isku diiwaan gelin kartaa $15 si aad kalaasyadaas uga mid noqoto. Okay. English course phonetics and phonology. Waxaan ku jirnaa course-keena phonetics-ka iyo phonology-ga. Maanta waxaan ka hadlaynaa English silent letters. English silent letters. Xuruufta aamusan ee Ingiriisiga. Waxaa jira xuruuf aamusan oo annagana aan akhrinno, dadkii luuqadda u dhashana aanay akhrin. Sidaas darteed, halkaas waxaa ka dhalan kara jahwareer ama isfahmid la'aan. Dadku waxay yiraahdaan luuqadda Afrika taalaahi ma aha luuqaddii Ingiriiska saxda ah, waa iyadii. Laakiin qaladku xagga uu ka jira waxa weeyaan xagga dhawaaqa ah. Sidaas darteed, haddaad barato phonetics and phonology, waxaad awood u yeelan doontaa inaad si fiican u fahanto dhawaaqa saxda ah oo ay dadka luuqadda iskale ay ugu dhawaaqaan. Sidaas darteed, maanta silent letters aynu baranaynaa oo ah xuruuf la rabo in la aamusiyo marka la akhrinayo, halka aynu innaga muujino. Sidaas darteed, xuruuftan waa very important. Haddaad si fiican ugu fiirsato oo aad xuruuftan aamusan si fiican u fahanto, waxaa kuu suuragelaya dadka luuqadda u dhashay inaad fahanto, iyaguna inay ku fahmaan. Haddaba casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay English silent letters. Waxaanan maraynaa lesson 6, casharkeennii saddexaad ee phonetics-ka ah. The English language, luuqaddan Ingiriisiga ah, has waxay leedahay a lot of silent letters, xuruuf badan oo aamusan. Xuruufti meesha way ku qoran tahay, laakiin marka lagu dhawaaqayo waa laga tegayaa. Xuruuftaasaa aad ugu badan waaya that calls, kuwaasoo sababa difficulties, dhibaato iyo adeyg yay ku sababaysaa for both native speakers, kuwa luuqadda u dhashay, and English learners, iyo kuwa Ingiriisiga baranayaba caqabad ayay ku tahay. Sidee caqabad ugu tahay? Adiga eray meesha ku yaalla waa ku dhawaaqday, ninkii u dhashayna wuu qariyey, dhawaaqi wuu kala duumayaa, isfahmid la'aanna way hee dhacaysaa. Marka Ingiriisku waa English, waa isku mid, erayadiisa, isticmaalkiisa, wixiisu waa isku mid, laakiin differencigu wuxuu ka imanayaa xagga dhawaaqa. Okay? Wuxuu ka imanayaa xagga dhawaaqa ayuu ka imanayaa. Good. Sababtu waa maxay marka dhibaatada ay u keenayaan xuruuftan aamusan ee dadka qaarna ay ku dhawaaqaan, dadka u dhashay luuqaddana ay qariyaan, maxay sababayaan? Because maxaa yeelay they make, waxay ka dhigayaan the spelling, higaadii ama akhriskii of the words ee erayada different from, si ka duwan their pronunciation, dhawaaqoodii. Macnaha ereygan meesha ku jiraahi haddii laga tago dhawaaqu yeelanaya, haddii lagu darana dhawaaqu yeelanaya, halkaas isbeddelaa ka imanaya. Marka ereygan la yiri ha la aamusiyo, haddaad ku dhawaaqdo ereygi wuxuu soo baxayaa dhawaaq oo aysan fahmi karin dadkay luuqadda u dhashay. Kii luuqadda u dhashay marka uu qariyo ereyganna, adiga waxay kuula ekaanaysaa inuu erey cusub ku hadlay, maxaa yeelay erey ayuu qariyey adiga aad u haysatay in la akhriyo. Marka muhiimadda casharkani waxa weeyaan erayadan la qarinayo ama xuruuftan ereyga ka mid ah ee la qarinayaahi, waxaa muhiima ardaygu inuu si fiican u fahmo. Waana A ilaa Z, A ilaa Z ayaynu wadi doonaa.
وكلمتها آموسا يا هلك أي كو آموسا أي نصف عن شرح دونا مرك عشر كان أي نضمينه وحد وود ويلان دونتا مرك عاد كل واقع سأرجع إن عاد قريس أرجعي سي وكوفة من إنك لو قد أود شيء مرك وإسق كو هلا يلو قد نسيات وفهمته أوكي وحنكبل عليا silent B B ذا آموسا B ذو حجابي كو آموستا silent B و B ذا آموسا بيدو حلا ده ميلا أيكو آمسته أو حيره، أو الربا مرك أت أركتها إناد حير كاس رعده دبلاً أت آموسيسو، بل هل كانوا فيرسو؟ B هدي حرف كان B end أو أرجع وقدام بيو، إسلام مرك أنا proceeded أي بيدو كهر مرتو by M حرف ك M، إن هل كاس ليلا فهمين في ليه؟ وحلا جوا ده B أيكو نماتي M نو أيكهر ريسا، أوكي؟ هذه حرف كفيري B يهي B ذا سو اندي حقا اغدام بيسا جوكتا اسلامر كانا برسيدك اي كهر مرتو باي ام ام اي كهر مرتو انتانو كلا هداد اراكتو اني اراغا اغدام بيسا B ذا سوي اموسيسا لغو مانا دواقا يو واي محانكو اري B ذو هدي اندي حقا اغدام بيسا تكتو اراغا اسلامر كان proceeded اي كهر مرتو باي ام ام سيدان او كالة بيداسي هكو دواقن هنا موجينين هدي آت ربطو اني كو فهمان داتك اللو قد دا اولا شي اوكي هل كان ايق مرك ارغان او كالة انك عادا اسكال لنا ايما على بيدا واشيقنا لكن واقلت بيدا نحاربنا انا انقارنو انت كلام كو دواقيا محين نقان ايسا climb وفولستي climb مجدد I'm climbing, waxaan fuulayaa, I'm climbing up the tree, geed kan kor fuulayaa. Adigana waxaad haysataa, I am climbing, okay? Ingiriisku isku ingiriiski erayga, laakiin waxa macnihiisa bedelaya waa dhawaaqi aad ku dhawaaqday. Dadkii u dhashayna way qariyeen, waxay yiraahdeen climb, adi eray cusub u maleeyne, adna meesha waxa la soo jeedaa climb. Okay, ingiriiski waa weynaa la soo jeeda. Marka misunderstanding ku halkaas uu ka imanaya. Marka haddii aad aragto B eray u dambeysa amina ay ka hormartay B daas waxba ku dhawaaqin ka aamus inta kala uu akhri. Eraygan oo kala tusaale hadda B uu ku dhamaaday ama ka horreeyso. Xeerku muxuu yahay B daas in la aamusiyo. Maxaa la leeyahay come ayaa la leeyahay. Maxaa la leeyahay come ayaa la leeyahay. Mujeeda comb madays bidas kuma dhawaaqis hadii kala confusion ka dhacaya xagga fahanka ah marka aad la hadlayso dadkii luqada u dhashay ereygan oo kala isna u fiirso muxuu ku dhamaaday b maxaa ka horeeya m marka lagu dhawaaqayo xaliye dam maxaa la leeyahay dam madays dam madays bidas waa inay noqotaa mid aamusan marka halkaas maxaan ku fahanay hal xeer oo bida ah xeerkaas muxuu yahay hadii eraygu b ku dhamaado M ay ka hormarto B daas ku dhawaaqin iska ilaali tusaale sidan oo kale climb oo fulistiya come oo shaladiya dam oo meel biyo degan yihiin oo biyo wasaq ay degan yihiin qaybtaas in la ila fahmayaan filaya okay B du waxay leedahay xeer kale hadii B followed ay raacdo B diya timid waxa raacaya T T ayaa raacaysa sidan oo kale B ayaa timid T ayaa raacday. Mujeeda B ayaa timid followed waxaana raacay T T isla markaana at the end erayga dhamaadkiisa ayay tagaan. Mujeeda B haddaad aragto followed oo ay raacday by T T ay raacday isla markaana at the end yaa la xagga dambe ee erayga sidan oo kale B lagu daray T haddaad aragtana sidoo kale B daas way aamusaysa lagu ma dhawaaqayo waa la qarinaya B daas. Tusaale eraygan amaahda ah annaga waxa isaga dhawaaqnaa debt dadkii luqadda u dhashayna xeeray u soo saareen hadii b t ay ku xigsato xagga dambana ay erayga ka taalo b daas waa la aamusiinaya maxay noqonaysa debt alaleh halaleeyahay debt ayaa la leeyahay waa amaahdi okay ka soo soco waa tamir kale b weeyaan t ya ku xigsatay xagga dambe ee erayga yaalaan sidaas darteed b daas waa la aamusiinaya maxaa soo baxay iyadana doubt oo shakiya doubt mujeeda oo shakiga sidoo kale waatan b waxaana ku xigsaday t xagga dambe ayayna erayga kaga jirtaa b dan waa la aamusiinaya maxaana loogu dhawaaqayaa settle maxaa loogu dhawaaqayaa
satal ayaa loogu dhawaaqaya. Marka labadaas xeer ayay biidu leedahay, labadaas meel ayayna ku aamustaa. Isku day inaad si fiican u fahanto si aad u fahanto dadka luqadda u dhashay, adigana lagu fahmo. Haddaan casharka soo qulaaseeyo, waxaan sheegnay ingiliishku inuu leeyahay ereyo aamusan, ereyadaasoo ka bilowmaya A ilaa Z. Maanta waxaan soo qaadanay inteebay ku aamustaa biida, laba xeeray leedahay, bi xagga dambe taala isla markaana ay ka hormartay M, sidan oo kale biidaasi way aamusaysaa. Talabaadina maxay tahay? B ay raacday T oo xagga dambe taala, sidan oo kale iyadana waa la aamusiinayaa biidaas. Tusaalayaasha halkan aan ku soo qaatay, climb ayaa la leeyahay, com ayaa la leeyahay, dam ayaa la leeyahay, kanna debt ayaa la leeyahay, kan doubt ayaa la leeyahay, kan settle ayaa la leeyahay. Waxaan filayaa in la fahmay. Teeda kale, haddii aad ereyadan si fiican u fahanto, dhawaaquna wuu kuu saxmi doonaa. Waxaana lagaa rabaa ereyadan laga bilaabo B ilaa Z waynu wadi doonaa. Maanta waxaynu qaadanay B, insha Allah ereyadana attentionkaaga sii si aad u fahanto dhawaaqa luuqadda. Waa macalin Saleeban Xasan Diiriye oo idin leh. Inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.